السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan ku jirnay barnaamijkeennii caafimaadka iyo soonka. Maanta waxaan si qaas uga hadlaynaa waxa la dhaho heartburn ama laabjeex ama laabqarar. Laabjeex ama laabqarar waa in qofku uu ka dareemo xanuun sidoo kalena uu gubasho ka dareemaa qaybta dambe ee ku aadan lafsakaarka ee dhuunta ama hunguri mareenka, taas oo si toos ugu xiran caloosha oo ah mid ay cuntadu marto. waxa dhacda marka oo ay ku timaada laabjeexan ama ku yimaada heartburn waxa la yiraahdo in daboolaha ama muruqa adag ee u dhaxeeya dhuunta iyo caloosha kan hoose waxa jira wax la yiraahdo lower esophageal sphincter iyo upper esophageal sphincter. waa kan hoose oo lower esophageal sphincter-ka ee u hooseeya caloosha xiga markii uu dabco kadibna ay dhacdo in dib ay soo laabato cuntadii caloosha ku jirtay. maxaa sababa inuu laabjeex u yimaado? waxaa sababa qofka cuntada aad iska badiyo. haddii qofku uu aad iska badiyo cuntada ama markii uu cuntada cuno oo isla markiiba la seexdo, waxaa imaan kara in cuntadii ay dib u soo laabato. sidoo kale qaadashada waxyaabaha basbaaska, dufanka ama kulul ee aashtada leh waxay keeni karaan kugu soo laabato aashta tiro badan oo aad dareento laabjeex. qaadashada waxyaabaha mataqaana cabitaanada ee la diyaariyay ee ku jira gasaacadaha iyo sidoo kale kafeega way keeni kartaa. dadka sigaarka caawa sidoo kale way ku imaan kartaa u nugul yihiin laabjeex ama laabdilaac. cayilka sidoo kale dadka qaba oo cayilan ayagana sidoo kale way u nugul yihiin laabjeex. sidoo kale dumarka uurka leh ayagana way u nugul yihiin maadaama calooshiiba la soo riixayo oo hoos laga soo riixayo in aashtadii kor soo aado way u nugul yihiin. sidoo kale daawooyinka qaar dadka qaar sida ibuprofenka iyo aspirinka waxay keeni karaan inay mataqaana laabjeex ay sababaan, iyo daawooyinka qaar dadka dhiig qaba ay qaataan. sidee marka laga hortagi karaa laabjeex? cunto fudud qaado, cunto yar qaado. haddii aad mataqaana rabto inaad laabjeex ka yar raato inaad cunto yar qaadataa, sidoo kale aad ka fogaataa inaad hore ka seexato markaa cunto. sidoo kale waa inaad socotaa oo aadan jiifan ilaa 2 saac ilaa 3 saacadood markaa cunto kadib si cuntadii loo shiido oo dheefshiidkaadu u saxmo. sidoo kale waa inaad iska yareedaa waxyaabaha cabitaanada la shiiday iyo cuntooyinka aad leedahay kugu keeni karaan laabjeexa. waa inaad labisataa dhar dabacsan oo aan dhar adag cadaadis gelinaya calooshii iyo mindhicirada aadan gashan oo calooshii dib iskor u soo riixayo pressure iyo cadaadis saaraya aadan gashan. sidoo kale daawooyinka caadiga ah gaaska loo yaqaan inaan qaato. waxaan ka hadli doonaa bari insha Allah taala mowduuc kale oo muhiim ah oo ku hoos jira mowduucan oo loo yaqaano charity. maxay ku kala duwan yihiin heartburn iyo charity? bariyan kala fahmi doonaa. waana barnaamijkeena taxanahay caafimaadka iyo soonka. sidaas nabadgelyo.